منها دلك جيبوتي اسماعيل مرجليه يا وها وسكد يديه دلك كري ماضي دن كاسي توبيا اي كو سابسنا انو قبطو شركي ورقوليت كايقد كاسي او لقاقدو دلها ان مران كاكتاقن بدا الصومالي بردقه اي اوغلي ابي احمد هذلكي شالي كاسويري ابي احمد اي كو سابسنا ان دولة قار اسكو دريان الصومالي اي توبيا اي برامج كان كو فاقيه دونا قيبه سوري إذا ما تقدر تبنى إيه كسر عند ذلك الجبوتي يا وحلا كريت دجا نده لق حي يسيلع ملح كله قواسي أول شيء إن أي كابي دارس مركزنا أي سائلين دونان إذا ما ده مدة دجا إيه كسر عن أجاسي قواسي أوسك دارين يوه إن تجار إن لق جلان إذا ما ده ذلك إيطوبيا وحدي أي لق تا يسوع دجا أرجع الصومالية معلومه قدام بيع دولة الصومالية وح أي ودي تاجر أي سير صدق كم مدة دجا إيه كنا قن أجاسي يوريبا مدحوينها أوضل إستيل أولا شيغي إن دولة الصومالية وكهستو أبقونسي سمكاسنا لدون يو إنو هيرقل يو هدف كوكو سابسان إن ردقالو إتوبيا وهدي تلك الصومالية أي سوفر قريسو أبي أحمد أيا وحا كحماتي حالة دهتاني مركز سوفر قريي تلك يبدا الصومالية خد بديسي أيا إنت بدن وحا أبدن دعراعا يوريبا عطاو كو سابسان إنو صومالية أي يغو مالك الشدين سمكاسنا إن بدن أي ديكي وغرين هذا لا داسي يكوى كلا وفرب بدن أي أنت بدن وحيقولنا وحي كترجمين إن أدور يو إن كو بير نويل سدوس سماري ده كدي مركي إبراهيم بروشة ده أي سماري ده سو بين أي وقت كادين وها حير الكذو حمادي يتو بي أي سماري لان كدي مركي أبي أحمد خد بدي يزيو كسر قاضي سماري وين إذا مركي أصلا وسن شيء جن وحري رادو سماري لان قدو بداسي يكوى كلا إبراهيم مش كان كفاقي دورنا وحن إبراهيم مش كأو هليو سعيد جوني وأري ما سو بين ولا سعودي gooniyo markii hore aan ku bilowno ismaaciil bargeelle waxa uu iska diiday dalab ku saabsanaa in uu qabto shirki urgabaladka igad waxaan la soconaa in Ethiopia shirkantii ku horeeyay hadda uu leeyahay qabta inay iman weydii haddana abi markuu arkay culayska ka imanaya caalamka uu doonayo in shirkaasi in loo qabto banaano maasan tahay in ninkan lagu magacaabo Axmed waa nin aad u dhibadan in marba meel ayuu madax la galay jahwareer siyaasadeed ay ku dhacay markaa أنا وأركز شل البرلمان قصده مرنو على علي مرنا ده هي وحبان قبنايا وبدأ سيلع وأنا نهلنا يوم حلا بدأ عس وأنا ندفعنا وحيوان نجوجن لكن أنا ورون شركة هراء سومالي مركز عطتي ورجولات جدا لو قبت يوانا يتوب يقعد دارتي شركة الإسلامية كحجينا أبي أحمد وتجي مركو حدرين قرتها إنه كان سومالي جابوهن وعده وروح اللي ويديه وسك الجواب كنا أنا تمركو هذا كده وحقو عصدي إنه شركة قبي عم بتجين حتى مركو حعصنا يا إنه ليه شرك الشر أو الجوالات كإجت أهلية قبته سيانو عدا يكيس كان إن يسيدو كوي ماضي يودم هذا إلى أجا أيان عداينها مركا إن نكان لقوم جعاب اسمع العمر جيلا أرته وكد بيديدي وحن قوي اللي سومالة السيدة أي مركزي والبهات والشجس وحق لو جرتوا إن عداس لقوم صاري أبي أحمد إنه شيس كان كلابته سوى دل كيس جو سعد أنت الجوالات كإجت لسويرين أو مركا ورنا وقت جديدي سومالي حتى مركا قبل ده تدس الجوالات في العلا iga da markaasi la qabto in abi ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Murgeel oo xusid toos u la xiriiray madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in la qabtay in la qaban ba inuu sadan kale hayno asagoo iska qayb gali doona marka in uu fikiray Ismaaciil Murgeel wuxuu go'aan ku gaaray in aan shirkaas la qabannin oo jawaabtiisa la bixin maadaama asagoo yahay madaxweynaha oo rugulad igad ee hadda talada haya inuu asagoo yahay uu ka diiday inuu markaas qabto abi Axmed oo yaabay marka si degdeg ah oo jubbad u soo diiday codsigii markaas ay urgowadkeed maadaama toban bir ka soo wareegtay codsigiisii ilaa hadan wax jawaab aan la seen waxa dareen kartaa marka in Ismaaciil Murgeel Soomaalida u geliyay oo markaas dareensan yahay waxa kale oo teed kale xirirkooda xumaaday Soomaaliland iyo nimankan lagu magacaabo Djibouti maadaama dhibaato weyn markaas halkaas ka kala dhaxlatay in Soomaaliya waxa ku fikirtay in Djibouti dhulka laga jaro ayaguna markaas ay dadkooda meesha ka dhaxlaadiyaan marka ma fiicno in aad markaas qof walaalka ah oo Soomaali ah in aad qandaraaskiisa asag u haystay ina kansa shab oo badii Ethiopia xurto faraha badan ay ka siinayso Djibouti ina meesh ka saarto adiguna aad tiraad aqoonsi aad raadinay kaali biyaar iska daldalo taas Soomaalnimada wax ku jira maayeen waan waxyaabo masbax lagu eedanay marka Abi Axmed ku bashilmay in gabi ahaanba urgowladka igad codsiga u diray madaxweynaha urgowladka igad ee hadda Ismaaciil Murgeel uu ka qabto soo ku adkaystay in Soomaalida ugu heelinayo waxa la sheegay bidano ciidamada Djibouti waxa la sheegay in hadda ay gudaha Soomaaliland ay soo galeen qayb ka mid ah gaar ahaan lugaha iyo meelaha kale oo far badan waxaan la sheegay in ay madaxana kaabayaan ama kaalinayaan ciidamada madaniga ee halkaas ku sugan waa sax ciidamada aad u far badan oo ka soo jeedo dhanka Djibouti gaar ahaan beesha Ciise ayaa la keenay dhanka ay lugaha maadaama laba beesho ay markaas marna dagto Djibouti dhanka Soomaaliland ay dagto waan lagu cadaadin karin ciidamada maxaa u kasatay laakiin Soomaaliland uu leeyahay jawaab kama sabixin
لكن ورنا نحا كسعود غدها هرجيسا waxay leeyihiin sharci darro ay ku soo galeen in war ku soo xad gudbeen dal kale in macquul ma aha waxyaabaha saa ay u leeyihiin laakin waa kaba soo saaran war bixin toosa Djibouti markay ciidamo tababaran oo military ah oo heer sare ah oo markaas saraakiil badan ilaa 3 4 gaareeso la socdaan ay wataan ayaa soo gaaray dhulka ee lagu hayay aaga ku dhawdhow walaa waxay gudaha u geel magaalada halkaas ay ku sugan yihiin dadka deegaanka oo ayaguna hubaysan ayaa u tagay oo ciidamada soo dhaweeyay waxaan leeyahay Djibouti waxa ka qayb qaadan doonta in la fashiliyo heshiiska Ethiopia Abiy Ahmed iyo Muuse Bihi Cabdi Saxan kaasoo markaas 1 bisha January bisha hore lagu saxay magaalada Addis Ababa marka ciidamadaani waxaan leeyahay waxay garab weesiin doonaan dadka deegaanka oo ayagu markaas in miin biday in Djibouti kalmeystaan maadaama in wax qowdaha soo socda ka iman kara dhanka iyo maxalliga Ethiopia ay weynaan karaan waxay u baahdeen marka inay caawin karaan beeshooda ciise ee degta dhanka iyo Djibouti ciidamadan waa ciidamo aad u farabadan kuwa kale oo farabadan way iman doonaan oo wararku xishigaan ciidamo masari ka socdo inay iman doonaan iyo ciidamo kale oo Turkiga ka socdo in ay igu soo gaari doonaan dhanka iyo xeebaha lagu hayo kadibna halkaas dhulkaas ugu difaacay marka abiyi markuu ku cala cali Soomaa marka Masar maadaama uu lahaa dawladdu xaj isu ka yidiray way inagu ma doonayno in ma taqanay xaaladan la soo fargeliyo inaga Soomaali walaalayn ma isku dhig baynu nahay marka dawladdu ka cala cali Soomaa noqon karto masarida ha waa saas masarida ay noqonaysaa dadku ka cala cali waa run in ciidamo fara badan oo masarida kamid ah ayaan halkaas baan doono masaridu waxyaab badan iyo qorsheyn badan ay leeyihiin jirto qorsheynkaasna waxa laga yaabaa in markaas ay ku hirgasho oo markaas ay masaridu sida ay rabaan waxay tahay in Ethiopia ay fashilato maadaama biyo xireenka markaas lagu sameeyay wabiga Abay ay dhibaato weyn ka dareemeen shacabka reer masarna ay markaas culays weyn u arkeen marka waxa jira isqabqabsi dheer oo u dhexeeya masarida Ethiopia kaasoo fashilinay in waxyaab badan marka masaradu waxay doonayaan in Soomaalidu adkaato saligna ka helaan gudaha Soomaaliya ayaga dadtooda intaas ay muhiimadoodu gaarka ay siinayaan marka in Ethiopia ciidamo loo soo diro difaaciye wax weyn u arkaan ayaga way u fududahay marka ciidamada masarada la keenay doono kuwa Turkiga la keenay doono iyo kuwa hadda Soomaaliya meesha ku sugan iyo Soomaaliya ayadan ciidamo kale ku soo diri doonto si markaas ay u hoggaamiyaan in arinta ay meesha ka jirto ama goor tagaan ciidamadan waxa la leeyahay Ethiopia ee lacal gudaha Soomaaliya soo gudan madaxweynaha Soomaaliya inuu arkay inuu dhahay ilaa waa ilaa dagaal loo diyaar garoobay hadda Ethiopia nabad ay diido لكن هذاك أبي كسر يري أنت بدن على النهاردة وبدنا هنجوان اللي بجده وحي تمان ضل حتى هذا سوكا يتجان إنك مثلا نمر لودين كرام إذا ما حيصلنا ود لو حيصلنا إذا التاسي يتجان تهاي حتى لو حد مدة سياسيين تي وده هذا في إثيوبيا إنك رب حسنا أيام وريبة ذلك غير يروب إنك لما تقول أنت بدن إسكت يبين مركا أبي يدو مثلا علوش أولوليس وحتى إذا ما مثلا إلى أن يكون هناك أي إثيوبيا، إن تلقي قولك أحمر كل أحمر سكوت يبين، سيدي ومكة وترجع لي إن مثلا ودقال وكجلو دخل تبديس. نهارته وما سهل أنا إثيوبيا أنا هذا دقال قشوم دام جوده هذه جبان يسوع أو أم حاردي كوك عصن تاي إن أول أنا ملي رادو أروما كوك عصيهن تكرج جوحيان إليهن أنا إيشيس كي لوك على إثيوبيا مش لوك على يار محلنا جوهانسبرغ يا نيروبي موسن هيرجلين أو وفشل مي haddaan la dhaqan gelin heshiiska ay ku heshiinana waa inaan dagaal galnaa ay leeyihiin marka gudahooda ayaa kulayl ka jira in kun qof in ka badan oo amxaar oo ciidamada aad u toobaran oo ruushki meel kale uga soo toobaray ayaa amxaar isku dhiibay sida arkeysi marka waxa dareemi kartaa Ethiopia gudaheeda in olol ka jiro gaajo loo dhamaanayo dhibaato fara badan ay ka socoto saas oo ay tahayna inuu dagaal dibadda gali karo qof aaminsan ma jirto waxaan maqlaynaa imaaraadku inay u ballan qaadeen 2.5 billion oo dollar ah inuu ballan qaadeen لكن واللعك هدي دكتة سلع أي هلان لقوم هالجرين دونا جيت كاس إيه محل ده إن دكتة سيدو قلب كلهم يسلها إيه وحياة كلهم مشاريع جودة هدول كيتوب يلاقي سمين دون لكن معهن عاجي وهذا سندونا دجال الصومالي لا جلان مركو مثلا إن دجال دبي ده جلان هدي الصومالي نقطة هدي مصر نقطة يا هدي السودان نقطة ما سبته وضم هذا الحين حتى اللي تري أنت صوت ضم بعيد لا يوقف عن إثيوبيا ماشي يكو جرتنا وا سنتر عاد عكر تمركا إن هدو هو بكرة نسكال ماستو لك بدنا إن دوبا فر بدنا هي مراكب للسيو سي مركز إثيوبيا لوجيبيا مركز صومالي هذا دجال لك شو إن إثيوبيا كل جد معها صومالي وعلى صعدة مصاري ذا السودان تا ينمن كان لقوم على تركيا يود وضم كلو فر بدنا إلى تريانكا لما تدو حتى يرى صومالي هو ملترينا ويكه ويكه غبتر دونانو aad boo seen doona marka abi ahmed dagaal dibadda oo galo ma sahlan bidan Ethiopia dhaqaale ma haysto oo waxa keen macluum iyo gaajo in aad hada lagu dhamaanayo abiina waxaad mudaa dadka intaas la eeg inuu san ka fikirin xaaladooda waxay ka dhigan tahay bad oo hada doonti sabaxana waxa kamid aha inaga Soomaali dhiban u hurnay wuxuu aha soo Suudaan dhiban u hurnay miyeenan suurtagal ahayn inagu damacna ku saabsan inaan helno baran biyood ama bad casina difaacno inaan xaq u leenahay waa hadalkiisa ba taana kamid ah
aan waxa hordo waa sax aan halkaas soo yiri laakiin de badda si ku heli kartaa marka aad badda haysto ama meel aad u martay haysto ama siixi caalami ah haysto waa macquul marka sina bad ku dood laakiin badna ma lihid dadka wadamada xuduuda kula leh naqaab kula macaamish ma taqaanid in badda inaas ka qaadato muhiim ma aha oo ma soo galeyso wadan oo golna ma jiro mareenka oo golayn yuruba oo golayn afrika oo golayn arab oo golayn meel lagu ogol yahay nabi axmed oo badaha iyo dhulka soomaaliya ku xad gudbo marka soomaaliya loo soo jeesatay wuxuu leeyahay falcelinta aad ku weyn ee soomaaliya sameysay markii dhulkooda la sheegay in la qaadan doono marka abi axmed xaaladu ku ciirsan tahay meelo madax la aadan uu la yahay marka waa inaan difaacnaa in badda cas ayuu leeyahay badda cas waxa ku difaacanaysa maxay haysataa waxa ma haysataa teeda kale badda cas ayaa ku sii yaadiga waxa uu kuma badba ma lihid ilaahay bad kuma seenin boqolaal sano ka badan iyo 3000 sano ka badan bad la'aan ahayd maanta inaad tiraahdo bad ayaan leeyahay waxay ka dhigan tahay inaad Itoobiya burburinayso oo burburka Itoobiya aad ka shaqeynayso marka umalay maayo abi axmed sida wax ku wado qaab diblomaasiyad inay tahay ninkan waa nin 100 sano aan gaarin 40 sano jir ah waa nin aan xikmad iyo aqoon fiican aan lahayn waa nin military ah military gan sidii sabab aan go'aanad adagu qaldan ayuu qaataa marka bidhaan waxaan maleynaa in abi axmed in wax tala asagu uu keenay in lagu ay doono ama Itoobiya isu baxsan doonin laakiin burbur iyo dhibaato iyo dagaal iyo qax hor leh inuu gelin doono Itoobiya ayaan aaminsanahay aan qof ka soo gaaray maanta ee dadka nabadoonada ama waxgaradka ee Itoobiya siyaasadda wax badan ka yaqaanana wax qof ka qabanay maaha qof oo warkiisa macnaha uu ka dhageysanayo ma jiro oo qof walba wuxuu leeyahay ninkan nin war maqlaay maaha marka inuu kulalka dhadhamiyo ayaa rabnaa teeda kale Itoobiya intaas 40 dhowr qabiil ka badanaa degan dhow qabiiladaas oo dhowr ku cabsan yihiin abi axmed wuxuu leeyahay war ninkan ninkii noogu xumaa waaye wadanka baahiya ka dhacday burbura ka dhacay maanana 100 qof iyo 100 qof ka badanaa u dhimanayso waxa la leeyahay dhibaatada ugu badneed ee ka jirta Itoobiya aydaas ay tahay haddana hay-adihiina ka sii qaxan wadanka lagu kala cararo dhibaato ay burbure markaasi ku dhacdo ayuu ka shaqeynaya saas ay tahay markuu xilay dagaal ayaan geli doonaa dagaal ma geli karo abi axmed xaaladda uu jeednaa meesha waxtay ciidamo haystaan mushaar ma haystaan ciidamada dhibaato ayaa haysato laftarkooda kala baxsanaya ayaa kala baxsanaya saraakiishii madaxda dowlad deegaanada ayaa baxsanaya marka abi axmed waxaan dhigi karaa dhiiqada ugu weyneed oo qof mas'uul u galo ayuu dhaxda kaga jiraa maxamed xiriir u dhexeeyay Soomaaliland iyaga oo xumaaday hadalkiisii kuma soo halqaa wax ilaa marta Soomaaliland heshiiska mukaadin iyo Soomaaliya iyo midnimadeedu ka hadlay marka musabbixina inta badan wuxuu ku lugu aad u lugu xilay oo lahaa mata horta anaga dhagay saldhigay waxaan ku heshiinay kadib ma taqaanay wixii aqoonsi aan idin kala hadlaynaay marka hadda tan marka maadaama uu hadda soo hadal qaadi waayo soo isma dhigi kara lafteeda xaqiraad bay ku soo yiraahday Soomaaliland waa sax xaqiraad ku soo yiraahday laftooda ha waa la xumeed oo arinta way la xumaanaysaa sababtoo ah abi axmed hore u sheegay Soomaaliland ma aqoonsanayo marna ma aqoonsan doono wuxuu kaliya rabaa inuu siyaabo kale ku qanciyo ama xogashaa ku qanciyo moogey ama badda maxallaha diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa barsiida la idinka siinaya taasi lagu qanciyo moogey laakiin aqoonsi uu Soomaaliland aqoonsan karo ma jirto sababtoo ah afar qoomiyadood oo kala duwan oo dalka Ethiopia oo dagaal asaga kula jirto ayaa aqoonsi raadinaysa oo Tigray ay ka mid tahay maxallada ka mid tahay oo ay ka mid tahay yaa ay waxay raadinayaan aqoonsi buuxa sida ku lahayn in Ethiopia ka go'aanay rabaa dhulna way haystaan marka hadduu dhaw waxaan aqoonsaday dal maxallaha ka banaan Soomaaliya dal ka banaan Ethiopia aqoonsaday qayb ka mid ah hadduu dhaw Soomaaliya aqoonsan doonta Tigray iyo maxallada iyo qolada oo la yiraa ay garamkaas goono goy doono ayaa la aqoonsan doona dhibaato ay isku noqon doonta waan caalamkan la yaabi doona arinta sameeyay marka abi axmed marna qorshihiisa kuma jirto inuu aqoonsado Soomaaliya Soomaaliya marka way isdabaalinaysa inaa isdabaalisa ma wax inaa siyaasadda fahanta fiican abi axmed marna rabo inuu Soomaaliya aqoonsado Soomaaliyana waxay leedahay hadda way soo jeesato hadii anaga aan la aqoonsanin anagu rabad ma dhiibeen sax taasi baash taagan tahay in la si kala furanayo oo la si kala tagayo waa arkaan ah waa arkaan marka musabbixii waxan uu ku fashilmay uu ku ciyoobay oo ku degdegay siyaasad waa ku wareeray oo ha hadda marka waxa uu leeyahay qof kasta oo ka soo horjeedo heshiiska Itoobiya musabbix xabsi go dhigaya sidii wiilkii Cabdiraxmaan Abeysu kale ugu hadlay Cabdiraxmaan Abeysu kale waxyaabo cadaadiyaxta barnaamij qaab daran lagu soo rogay weliba qof ma la arkin hal maalin inta la qabtay islaabeenkiina la xukumay in subixna asagu ku halsanay barku xukuman waagu bariyay oo xalay waxa la yaabay kamid tahay dad kale soo fara badan oo xirnaa jiro oo xukun la soo taagin in dadka ninka lagu magacaabo in Cabdoon oo kale wuxuu xiran yahay in Itoobiya badan ma qaadan karto waxa sheekh eligiyo ha eligiyo ragasdan waa siyaasadeed diidan ama qof Itoobiya warkeeda diidan ayay wareysteen intaas ayaa kaliya loo xiray maanta muuse wuxuu ahaayay malhan dhibaato ayuu ku sugan yahay ciidamadiisu waxa leeyahay kuwa hawar jecla kuwa dadka shacabka gaadiidkiis ka socdo laynaayo oo madaficda la dhacay xaaladdu ku adkaatay marka waxa dhilaa muuse biixi fashil ayuu ku jiraa asaga iyo Itoobiya oo kala furan doonaan mar dhow kir iyo kir ka dhici doonto sida xaaladdu u socoto bilaabmo ama san tahay dawad yar intaas barnaamijkan aan ku soo afmeerinaa wixii war oo insha Allah ka soo koro dalka Itoobiya xaaladdu si way adag tahay oo xaalad adag Itoobiya ku sugan tahay inay kala
dhaqaaqdo ayay u badan tahay wixii ka soo qaddo xog inshaalla dano hal mid ku dareena in safiirki in Ethiopia u fadhiyo Soomaaliya ay waxa la leeyahay in warqad iscaasilaad ah ninkii waraa waraa muxtar maxamed waraa warqad iscaasilaad ah hooska gidiib abi axmed markuu wuxuu yiri in aniga Soomaaliya ragalteeda way diiday ma tii karmaashaasi markii inaa iscaasilo iyo ogolo abi axmed warqad way gaartaa yiri shalay markuu baarlamaanka hor joogay ay warqadaas gacanta isku dhacday marka inuu iscaasilay ninkaas la sheegaya waxa xaaladdu ku adkaatay marka ee raali gelinta uu bixiyay Soomaali way diiday waxa jira maadaama adigu aad raali gelinta sida uu bixisay sida uu raali ku bixinays sida qalad ku gashay bixisay iyo sida markaa ku hadashay kala duwan tahay warqad yar qoraal yar oo markaas raali gelin raali ahaada shacabka Soomaali ah dhacay mu ku yeelayna anaga marka waxaan soo fiirsada TV-ga si toos ah raali gelinta uu bixisa haddii kale waxaan sida u dhaxday ayaa markaas noqonta marka waxa dareemaysa in culays weyn oo halkaas ka jiro ninkan oo iscaasilay soo Ethiopia raadho markii la sheeyay ama saadac seen qotoba in qof cusub oo magacaabo doonto Soomaaliya ayuu badan tahay bilaan taa wadiyana tan barnaamijkan ku soo afmeeray muqaalka la wadaagay saaxiibadii.